mahad maxamed salaad shalay sidii uu ahaa markii geela uu ururinayay ee magaalada muqdisho uu ku ururinayay ciidankan beenti uu ka sheegay ee hadda eritrea isagoo ku sugan indhihiisa uu ku arkay waxqabadkii farmaajo iyo maanta bahdilka uu isagoo ku sugan yahay ciidanka sidee uga falceliyeen mahad salaad markii ay arkeen muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena shacabka tube nagu soo biir ayaan ku leenahay subscribe dhe channelkeena gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin mahadsanidiin waxaa markii ugu horreysay muuqaal laga helay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee dowladdii hore ee soomaaliya ee uu hogaaminayay maxamed cabdulaahi farmaajo ay tababarka u geysay dalka eritrea ciidankan muddo 2 sano ka badan ayay ku sugan yihiin asmara warar kala duwanaa soo baxayay sannadkii ugu dambeeyeyba kuwa oo la xiriira in ciidankan ay ka dagaal galeen ethoobiya gaar ahaan gobolka tigreega dagaalkii ka socday ee u dhexeeyey ciidamada dowladda dhexe ee ethoobiya iyo kooxda tigreega dad ayaa yidhi waa ciidankan la siyaasadeeyey farmaajo wuxuu ugu deeqay abbihii si ay dagaalka qayb uga noqdaan dad ayaa yidhi farmaajo ciidankan wuu iibsaday lacag ayuu siistay soomaali oo keliya ma aha dadka arrintan ka hadlayay hase ahaatee waxaa jirta ajaaniib badan oo iyaguna farmaajo been abuur ka sameeyey oo yidhi ciidankii waa dhammaadeen ciidankii gaajay u dhinteen ciidankii xanuun bay u dhinteen ciidankii ciidan kaloo eritreaanay isdagaaleen oo waa la laayay waxbaa meesha laga soo sheegay ugu dambeyn xasan sheekh maxamuud ayaa madaxweyne noqday isagii shalay lahaa ciidankaas waa la iibsaday ayaa maanta wuxuu ku sugan yahay dalka eritrea madaxweyne xasan sheekh maxamuud wixii indhihiisa uu ku arkay qof walbana wuu arkay oo soomaali ah ciidankiioo qalabaysan ciidankiioo tababarkooda aad la yaabayso ciidankiioo farxad ay ka muuqato ciidankiioo cabsi aan qabin ciidankiioo moraal fiican leh ciidankiioo gaajo aysan ka muuqan ayaan annaga ka aragnay muuqaalada iyo sawirada haddaba xasan sheekh maxamuud shalay waxa uu lahaa farmaajo ciidankan wuu iibsaday weliba kelmadda ereygii ciidankii la iibsaday ayuu adeegsan jiray inkastoo siyaasad ay ahayd haddana madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa arrintaas in raaligelin uu ka bixiyo haddaba madaxweynaha isaga waaba gartii oo waa oday madaxweyne inoo ah oo xitaa haddii uu qaldamo loo cudurdaari karo haddii isaga uu ka xishoodo inuu yidhaahdo soomaaliya iga raali noqda oo waa madaxweyneheenii sida uu doonaba xafiiska ku yimaado laakiin arrinta kale meesha taalo waxay tahay mahad maxamed salaad oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iminka ah ayaa fadeexad ay dul hoganaysaa mahad maxamed salaad wuxuu qoray qoraallo dhaadheer oo uu horaan uga hadlay arrinta ciidankan islamarkaana horaan ciidanka qaybahooda kala duwan ayuu ka qoray qoraallo uu markaasi dareenkiisa uga hadlayey iyo sida uu u arko xilligan in markaasi xilligii lagu jiray isjiidjiidka doorashada in ciidankaas ay yihiin ciidan qaran iyo in kale mahad maxamed salaad 18-deedii januari 2022-kii wuxuu qoray qoraal kooban oo uu ku leeyahay tiradeenu waxa ay gaaraysaa 3,000 haddana wax nool waxaan ka arkay 180 dhaawaca oo aan anigu ku jiro sawir ayuu soo qaaday sawirkan berigaa waa la isku qabsaday sidaad arki karto oo waxa uu ahaa sawir meel kale laga keenay oo gudaha soomaaliya ah laakiin aan ahayn dalka eritrea marka mahad maxamed salaad sidoo kale qoraallada sirta ah ee laga hayo waxaa ka mid ah inkastoo isagu uu tirtiray qoraalladiisii dhan oo bartiisa facebooka uu ka saaray haddana waxaa meeshan ku qoranaad arki kartaa maleeshiyada magaca duufaan wadata ee farmaajo gado ka keenay caawana ku xabadeeyey jeneraal tuur yare isgoyska mirinaayo waxay ka nooc yihiin kuwii jeneraal biixi hogaamin jiray 1989-1990-kii ee qorilow dadkiina ku xasuuqi jiray dumarka uurka lehna inta dooxaan ilmaha ka soo ridi jiray waxaan idiin leeyahay qaraabooy yaan la idin degin ee deegaankiina ka soo ceeriya duufaantan inta goori goor tahay ciidankaas ugu waa ciidan soomaaliyeed weli maanta way jiraan sida uu kula hadli doono mahad maxamed salaad lama yaqaano ciidankan
ee ku sugan Eritrea oo la filayo in la soo celiyo oo beentii looga sheegay xabiibul malaayiin maxamed abdullahi farmaajana wuxuu kula hadli doono isaga yaqaana mahad maxamed salaad runtii soomaaliya waxyaabaha nasiib darrada ah waxaa ka mid ah in marka siyaasad la isku qabsado ciidanka la soo dhex geliyo farmaajo isagoo ciidanka dhahaya danayga gaarka ii fuliya anaga maanan arkin laakiin dadka qaar waan aragnay iyagoo dhahaya reer hebel kaca reer hebel haddii aan nahay annaga waxbana lama qaban karo annaga sidaan ayaan nahay villada laguma jiri karo intaa laga baxayaa intaa laga baxayaa haddaba ciidankan soomaaliyeed ee muuqaalkooda aan aadka ugu wada faraxnay waa ciidan soomaaliyeed oo runtii tababar culus leh waa ciidan soomaaliyeed oo quwad la soo baxay xasan sheekh maxamuud oo aad u faraxsan ayaa la arkay oo aad u dhoola caddaynaya oo aad mar walba isugu dayaya in uu ka dhabeeyo rajadiisa ah in ciidankaas howlgallo culus ay ka fuliyaan dalka marka ay dib ugu soo laabtaan waxaa fiican marka tani in cashar ay u noqoto siyaasiyiinta maanta weli dhaleeceynaya farmaajo war farmaajo ciidankan maxaa u dhisaysaa ayaa lagula dagaalay farmaajo afkiisana wuu ka sheegay dad baa jiro yidhi oo doonaya in ciidan innagu aynu dhisan ciidan soomaaliyeed inaan la dhisin dad baa doonaya oo sidan loo soo taagnaado oo mar walba la noqdo kuwo iska daba wareega oo ciidanka xoogga dalka la bahdilo oo amisom lacag fara badan la siiyo sannada iska sii joogaan maanta ciidanka soomaaliyeed waa kuwa xasan sheekh maxamuud afkiisaan ka maqalnay isagoo dhahaya sida ugu dhaqsiyaha badan waan soo celinaynaa dood culus brobagando iska daba wareeg maanta farmaajo mahadsanid ayay leeyihiin shacabka soomaaliyeed intii xaqiiqda fahantay ciidankan maaha ciidan soomaali ciidan ee qabiil maaha waa ciidan soomaaliyeed oo 18 gobol ee soomaali ay degto oo qabiil kasto soomaali leh oo laandheeraa tahay iyo laangaabaa tahay aan laysdhahaynin ayuu farmaajo ka soo xulay ma aha reer hebel gobolka banaadir oo keliya kama imaanin shabeellaha dhex oo keliya kama imaanin shabeellaha hoose kama imaanin bahay iyo bakool oo keliya kama imaanin puntland iyo jubbaland oo keliya kama imaanin gedoo keliya lagama keenin oo madaxweynaha uu ka soo jeedo galmudug oo keliya kama imaan waa 18 gobol ee dalkeena soomaaliya ee maxamed siyaad barre uu gobolladaas aqoonsaday maanta ciidankan markay kusoo laabtaan magaalada muqdisho dad badan ayaa raalligelin looga fadhiyaa oo uu ka mid yahay madaxweynaha oo uu ka mid yahay mahad maxamed salaad oo uu ka mid yahay cabdiraxmaan shakuur warsame oo ay ka mid yihiin golaha midooda musharaxiinta raggii horboodayey isla markaana runta in laysku sheego ayaa xaqiiqa mahad maxamed salaad raalligelintiisa isaga waa laga sugayaa ama facebook a iska xiro ama twitter a iska xiro ama meel kale ha ka soo hadlo isagaa looga fadhiyaa muuqaalkan intaas aan kusoo koobayaa haddii uu ku farxad geliyay muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale like dheh muuqaalka dad fara badan ayuu sii gaari doonaa qaybta commentiga ugu duceeyay madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xabiibulmalaayiin waad mahadsantihiin.